markay intaa habaysay hagaajisoy dhammaysay dalka horumarkiisa miyayna ugu horeyn haweenka haweenka soomaaliyeed dadka jooji mayno jeeraan hinila garno halganka jooji mayno jeeraan hinila garno hambalyo hambalyo shirka wadatashiga odayaasha dhaqanka soomaaliland iyo banaadiriga oo lagu lafagurayay u qareemida matalaada haweenka ee 30% ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo garwadeen ay ka ahayd wasaaradda haweenka ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga iyo soomaaliland haween dhalinyaro siyaasiyiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa kulanka qayb ka ahaa waxaana intii kulanka uu socday si qoto dheer looga hadlay sidii haweenka Soomaaliyeed mataladooda rasmiga ah ay uga heli lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya agaasimaha waaxda jenderka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saadiye Maxamed Noor ayaa ka warbixisay ujeedka kulankan wasaaradu ay u qabatay ujeedada ugu muhiimsan waxay tahay wasaaradda hawshan waxay u soo qaban qaabisay maadaama ay bilaabaneyso doorashadii aqalka sare ee beesha banaadiriga iyo waliba gobolada waqooyi si markaas maadaama wasaaradda ay u ololeyneyso xaqiijinta qoondada haweenka ee ugu yaraa 300% iyada howlahaasna maadaama ay horey u soo shaqeysay oo dowlad goboleedada qaarkood ay xaqiijiyeen ujeedaduna waxay tahay in odayaasheena sharafta badan ee isugu jira isimada salaadiinta odayaasha dhaqanka ayna dhageystaan isla markaasna codsiyada kala duwan ee ka imaanaya gabdhaha musharaxiinta ah ay fuliyaan hadduu ilaahay idmo dhinaca kale siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah haweenkii doonayay in ay ka mid noqdaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo madasha ka hadal jeediyay ayaa sheegay in loo baahan yahay in si sax ah loo helo matalaada haweenka 30% ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya muwaadin kasta sida aad la socotaan waajibaadna waa saaran yahay waajibaadkaas bedelkiisana waxa uu leeyahay xuquuq qofka rag ha ahaado haween ha ahaado wadanka waxa ka saaran waajibaad dhinaca kalena waxa uu leeyahay xuquuq xuquuqda nooc kastay naqanaysa aaday u badan tahay xuquuq hoggaamineed xuquuq ka qaybgal dhinaca siyaasadda yacni xuquuqda aaday u badan tahay sababtoo ay tahay beeluhu beelaha guud waxay ahayd in cadaalad loo siiyo dadku waa kala badsan karaa laakiin in dadka qaar liisaskooda la qaban waayo oo ay dibadda joogaan oo la tixgelin waayo waxay ka dhigi Soomaali maaha miyaa kolley halkan kuma tiiqtiiqsanayo waxaan jeclaan lahaa inaan wax badan soo gudbiyo waqtigu waa gaaban yahay halkan waxa ku qoran markan headline-ka eego qoondada haweenka waa geedka go'an golaha haweenka sare waa ka xaqiranahay ma ku jirno hal ma loogu jiro marka yacni annagaan isdhignay waxaan ma taqaan ninkii hurdaayo siciis dilis dhalaa kurra kuraasta ma taqaan وحدها وين كل شيء متقانا إلى هذه سهلة أنا كهذا برادر متقانا ماش تدري مكو جربه أنا كهذا برادر واحد واحد أنها يوم مجربه مركز فيرست متقانا ما حد يلمس كهذا برادر متقانا أي جا هردي أنا جا هردني مركز أنا هردني متقانا أنا هردني نضافة أنا سكردنه وقدم بنتي وقدميها وقدي إلى لنت قندة ده وين كا وزارة ده وين كا حكومة ده فدرال كسوماليا مريان أحمد هلولي أي كلن كسوق جب جبيسي أنا جا كهذا لايا guddiga ilaalinta qoondada haweenka Soomaaliyeed waxaan ka mahadcelinayaa sida quruxda badan leh ay u hadleen ay u ballan qaadeen maaragtay boqoradii halkan ka hadlay suldaamadii runtii niyaday noo dhiseen beesha oo reer waqooyiga ama Soomaaliland waa ku amaanaynaa mar walba siyaasadda Soomaaliyeed gabdhahooda fursado way helaan waa dareensanahay waxaan moognahay maaha annagoo og duruufaha idinku galaaman iyo xaaladaha hadda socdo waa ku maasan tihiin mar labaad mar saddexaad oo shirka waa noo xiran yahay xasan kaafi xaji maxamed shabelle tv muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.